kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka aan ugu magac darnay waa kuma cabdiraxmaan ciro barnaamijka ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa masaraxa madaxweyne ee xisbiga wadani taariikhda madaxbannaanka uu geystay muddadii uu sharciga dejinta dalka soo haystay muddo 12 sano ah taas oo ay muhiim u tahay in bulshada loo iftiimiyo shakhsiyadda dhabta ah ee ciro hadaba ugu horeyn aan soo qaato siduu ku ahaa madaxweyne riyaale bal ila daawada shakhsiyaddan ku sifowday danaystaha nimada foosha xun iyo nacaybka reer awdal markii uu daahir riyaale sharci jabinta ku sheegi jiray 12 sano daahir dabadii waa sidee habdhaqankii ciro bal ila daawada ninka ummadda madaxweynaha doonaya inuu noqdo iyo siduu danaystaha u yahay iyo sida uu berito noq yeeli doono sababta gudoomiyuhu ugu tegay maxay tahay golaha waxay tahay waxa la keenay mooshin mooshinku wuxuu leeyahay shirgudoonka golaha wakiilada waxaa lagu ridayaa dhammaantood 24 cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay anu dadkan ka sarreeya 24 laygu ridayo 5000 baa laygu ridayaa dadka iga kalena waxaa lagu ridayaa 24 taasina waa cadaalad darre anana waxaan leenahay gudoonka golaha gudoonka oo dhan ha lagu rido haddii moosh laga keeno 24 waa inta la ysku haya waayo gudoomiyeena iyo xildhibaan idinku mooshinbad wadeen mooshinka wadeen salkeeb u ahaa laakiin se waa maxay mooshinka wadeen mooshinkaan wadnaa waxa weeyaan xeer hoosaadka golaha wax laga bedelo laba wii ka hor golaha waxaa la keenay xeer hoosaad cusub xeer hoosaadkaasi wuxuu ahaa mid aan dadka golaha xubnaha golahu aanay soo akhriin oo duuduub lagu mariyey oo si qarsoodiyah oo fool xun oo aan sharciga waafaqsanayn oo aan qurux badnayn lagu mariyey xildhibaanadu markay akhriyeen nin walba uu helay koobigii ka mid ahaa xeer hoosaadka ayuu wuxuu arkay mid dhaqaya aan ahayn xildhibaanada xildhibaanadu dabeeto xildhibaano dhowr iyo 50 qof ah waxay keeneen mooshin odhanaya in xeer hoosaadka wax laga bedelo kaas weeye kuna cabdiraxmaan ka gubanaya yani gudoomiyuhu marka shirka uu xidhay waxaana la leeyahay oo la maqlaya in gudoomiyuhu enagle fasaxii uu ugu goyn doono golaha iyadoo xaaladan taagan tahay balka waraa dee mama goyn karo isagu waa shakhsiya keligii wax ma goyn karo wuxuu goluhu doonayo laba mooshin baa saaka la keenay mid bil loogu darayo in golaha uu sii shaqeeyo iyo mid kale oo ah mooshinkaas ah tiisuna dee keligii gudoomiye golaha kama ahee haddii uu isagu iska tago
dad gudoomiye ku xigeenkiiba jooga kii labaad baa joogaan iyagu maana gudoominaya hadii la yidhaahdo dowladda dabada ka wadiya dowladda kan wada isma waa wadani golahuna wuxuu xumaaday markuu cabdiraxmaan oo wadani oo gudoomiyey uu gudoomiye ku noqdo dantiisa doonaya inuu dowladda u maro annaga waxaan leenahay danta dalka waxaa ka muhiimsan inaad dowladda golaha uga martood uga faa'idaysato cabdiraxmaan wuxuu leeyahay dano siyaasadeed baan uga faa'idaysanayaa golahan oon u marinayaa annaga waxaan leenahay goluhu waa gola ummaddu leedahay dowladda laga talinayo annaga waxaan nahay xildhibaanada dowladda waxaanu fulinaynaa siyaasadda dowladda iyo waxa iyadoo dowladdu ay waddo wadani baan ka dhex fulinayaa golaha annaga waxaan leenahay inta badan uu hoggaansan oo inta badan laga raaco sharciga hoggaansan golaha bal haddaa ilaahay baan idinku dhaarshay ila daawada siduu iskugu markhaati furayo siduu sharciga ugu tuntay talaga bulshada somalilan ma waxa uu haystaa ummad aan waxna fahmin waxna aan akhrin waxna qorin waxna akhrin bal ila daawada shaqsiyadan ummadda madaxweynaha ka doonaysa in habdhaqankiisa isagoo golihii xidhay haddana ummadda sharci kala hadlaya waa nasiib darro bulshay go-aanka idinkaa somalilan laba lugood bay ku taagnayd horta labadee maantay ka jabta mid waa ummadda sharciga ku dhaqanto oo dimuqraadiyada ay tahay waxaa cadaatay inaan sharciga ku dhaqmayn horta annagu berina waanu imanaynaa gudoomiyuu maaha aqal uu leeyahay iyo dukaan uu leeyahay waa golihii qaranka lacagtii qaranka lagu dhisay xildhibaanada qaranku soo doortay weeyaan kolkaa gudoomiyuu weligiibda ma xidhi karayo berina anagu waan imanayna maantana sharci darruu ku xidhay bal qaa'imul waddankan ilaahay baan idinku dhaarshay ila daawada ummadda u sheegaya haddii aan dantayda idinka waayay qarinnimadii somalilan ayaa laga noqday xamar inaad ka mid tihiin aqbala waa haddii aan dantayda idinka waayo bulshooy go-aanka idinkaa iska leh bal hadda u fiirsada shaqsiyaddan danaystaha ah in qarannimadii somalilan laga noqday baan qabaa goolshitaagii somalilan in laga noqday baan qabaa waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qeyb ka mid a soomaaliya waxaan dhammaan bulshada reer somalilan ugu baaqayaa inaad maanta ka fiirsataan ninkan gacanta ka horeyso ummad laguma aamini karo daritana dumarka wasiirada u ah ayuu feeri doonaa soomaalida waxay tidhaahdaa waraabaha ka aamusan iyo kaciya wallaahi ka aamusan ayaa xun bal ila daawada dulqaad la-aanta iyo fudaydka shaqsiyaddan danaystaha ah waa la codaynaya cod baa la gelinaya waxidnaa fadhigo fadhiga waa la codaynaya cod baa la gelinaya waa la gelinaya waxidnaa fadhigo fadhiga marboon xirsi allaha u naxariistee wax laga weydiiyey ciro waxa uu ku jawaabay garan maysaana iska jira waa halis aan la ogeyne la socda qaybaha kala duwan ee barnaamijyada dambe warseg ku dheh ilaah nimaan waxba ogeyn xaadaabi ilaah kugugu digin xaadaabi intaa gutay oo dhige hadduu geeraar wax taro maxaa yeli dhexay unkuday maxaa goohay oo tallabay adooga balkaagu dumay maxaa gudcul baajiyo u daaray cadceelgeyga maxaa galaba ooga shabac waxaa guuro u marshiyo waxaa subax looga gool hadday gees kaa mareen maxaad farta iigu godi dhegtaadaa soo gadle miyaa gribgribyaba maxaad golladaa araar shabeelkaa gurbood ku dhalay
shabeelka gurboo ku dhalay kuwiidi waxa gooyay aar sawkii alla gowrac yidhi maya waxa laysan karo haddaan guga kuu kornaa haddaan guga kuu kornaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag inaad waxmadaatid geed